barnaamijkan ayaa ahaa mid lagu ciidsiinayay 100 caruur agoona isla markaana dan yara waxaan iska kaashaday ciidsiinta caruurtan shabakada warbaahinta Shabeelle ee Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif kuwaas oo u istaagay inay caruurta agoonta la farxaan dhigooda maalinta ciida waxaana loo qaybiyay dhar iyo agab kale oo loogu talagalay caruurta qaar ka mid ah caruurtii waalidiinta ka faa'iideystay fursadan ayaa dareenkooda ka hadlay iyagoo u mahadceliyay shabakada warbaahinta Shabeelle ee cid walba oo ka dambeysay farxadooda maamintii maax Shabeelle أتي أتى أم سيدهين إيتان وإيت فرحت إيه هاسني ما سيدهين لا عد الشباب ما سيدهين خير على نسي ما الكورة درين كاي فرح سنتها ها باي خير على نسي ما شاء الله واقو فرح سنتها المهم أنت أقوانت وليقا قفر عيدر إيدا اللي قوقل دا الميق فرحين عليين وفرح سنتها إذا عدى الشباب اللي أنت إسلام ومد النبي محمد عصوى صدق ليسته أمامك كيف قادت وحشوط ضاد إيجان ومهد لنا إلهي إيجان خيرها أو بدلو عندنا ساق القالي السنة إيجان إلهي خيرها أو بدلو وأنا مهد سنتين ولقي مجر إذا عدى الشباب لا أجرت عمر شيخ أحمد شام oo ku hadlay afkor baahinta Shabeelle ayaa dhinkiisa mahadcelin u jeediyay dadkii ka qayb qaatay arrinkan maanta waxaa farxad weyn ah hadii aynu nahay shabakada warbaahinta Shabeelle inaan maanta aan dufcadii afraad aan wax siinayno waxaan hore u siinay 174 cunug maanta waxa wax loo qaybinayaa waa 100 cunug waaye waxay saas ku noqonaysaa 274 cunug ilaahayna waafajiyaa mahad iska leh agoontaana waxaan runtii aan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay faraj qeyr qabo u furo dadka soomaaliyeedna waxaan leeyahay qof kasta oo agoonka diriskaaga ah ogow waxaan kaloo barnaamijkan aan uga mahadcelinayaa Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo Sheekh Liban iyo culimada kale barnaamijkayga la qayb gashay oo ayaguna barnaamijkan runtii dareenka dadka macnaha ku kiciyay waxaan leeyahay jazaakallahu khayr annagana haddana shabakada warbaahinta Shabeelle mar walba waxaan u taagnay in dadka dhibaataysan mar walba aan u danqan waxna aan la qaybsano mana ahan markii ugu horreysa oo Shabeelle ay arrimaha noocan ay ku tallaabsato ama ay qabato Shabeelle waxay ahayd idaacaddii ugu horreysay ee barnaamijkii abaaraha koonfurta Soomaaliya ku dhuftay oo dhan barnaamij weyn u sameysay waana barnaamijkii Soomaalida oo dhan indheed isu soo jeediyay dad kala jeedin isu soo jeediyay waa barnaamijkii halku dhigiisay rubac bariis ku badbaaday laba qof maantana waa agoontii waaye mahadasna Ilaahay baa iska leh aad baan ugu faraxsanahay shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa sanadkii afraad ciidsiinaysa caruurta agoonta ah ee ku nool caasimadda Muqdisho iyadoo ciidan dharka ciid u qaybisay 274 caruur agoon ah Safiye Ismaan Cabdulla Shabeelle TV